kulanti wacan oo wanaagsan daawad yaal meel kasta aad joogtaan halkan waxa xulashada wararka u diyaar garoobay wararkeena maanta waa 4 taariikhda ay ku beegantahay 16 bisha 9 sanadka 2020 qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirka u dhaxeeya dawladda Soomaaliya ee madaxda maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir oo weli Muqdisho ka soconaya iyo heshiis hor dhaca oo shirkaasi laga gaaray xog ku saabsan shirka madaxtooyada ilaa hadda qodobada lagu heshiiyay ayaan eegi doonaa Mareykanka kulan gaar ah la yeeshay 3 maamul goboleed iyo waxyaabaha uu kala hadlay maxay ka wada hadleen qoorqoor iyo Axmed Madobe oo Muqdisho ku kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya qeyre oo diida casumaad uu u soo diray madaxweyne farmaajo iyo hadal cajiib ah uu yiri qeyre xog ku saabsan guddiga soo xulista baarlamaanka Hirshabeelle hal caqabad ay la kulmeen mid ka mid ah raggii lagu eedeenayo kufsi iyo dil ka dhacay Muqdisho oo laga soo qabtay deegaanada Galmudug xildhibaano sheegay in danaha siyaasadeed laga leeyahay kufsiga ka dhacay Muqdisho iyo 32 cisho kadib ballanqaadkii madaxweyne farmaajo ee golaha shacabka oo aan wali aan fulin qodobadaasi kuma kala ayaa qayb ka ah saaxiibyal wararkeena ka midna saaxiibada ku xiran channel-keena subscribe dhah gabarkana taabas ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ah halkaan ku baahino aan ku hormaro maalintii 4-aad ayuu galay shirka u dhaxeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada dalka ka jira shirkan ayaa diirada lagu saaray waxyaabaha ugu waaweyn ee siyaasadda gaar ahaan arrimaha doorashooyinka nooca doorasho iyo sida ay u dhaceyso doorashada Soomaaliya xugo uu helay channel-kan ayaa xaqiijinaya in dhinacyada hadda heshiis hor dhac ay gaareen oo qodobo qaar la isku fahmay kuwana aan weli la isku fahmin xogaha aan helna waxaa ka mid ah 4 qodob ayaa lagu heshiiyay dhinacyada hadda shirka ugu soconaya kuwaasoo heshiiska durba gaaray maalmaha soo socdana laga yaabo in shirka la soo gabagabeeyo warmurtiyeedkana lagu cadeeyo qodobada iyo xogaha aan helna waxaa ka mid ah 1 in guddiga doorashooyinka qaranka ee horkacaysa xaliim yaray aan awoodda ugu badan doorashada la siin oo la dhiso guddiyo kale oo maamul goboleedyada ah kuwaasoo xoojinaya guddiga doorashooyinka kala shaqeynaya doorashada baarlamaanka 2 tirada ergada ah ee markii hore laga dhigay 301 ergo ayaa la dhimay waxaana laga dhigay 101 ergo ilaa 150 ergo 3 waxaana madaxda maamul goboleedyada isla qaateen in meesha laga saaro hanaanka xisbiyada badan aan doorashadan wax xisbi ah lagu gelin 4 in maamulada waxay isla qaateen in deegaan doorashada markii hore 4 deegaan laga dhigay in hadda lagu soo koobo 2 degmo taas oo hadda ay fursad weyn u tahay maamulada Puntland iyo Jubaland oo markii hore caqabad u arkay arintan ayaa ah 3 qodob waxyaabaha lagu wada heshiiyay loona gudbiyay madaxweynaha Soomaaliya inkastoo ay jiraan qodobo kale laakiin oo aad u yar kuwaasoo weli ay buuqi ka taaganta laga yaabo dhinacyada in tanaasul ay sameeyaan kulamada dambe shirkan ayaa 4 cisho galay magaalada Muqdisho iyo ka soconaya 4 cisho ugu dambeeyay kasoo 4 qodob oo had lagu heshiiyay waxa jira qodobo kale oo muran uu ka jiro kuwaasoo ayna qayb ka yihiin waqtiga doorashada iyo waxa ay intaan dhanba hooshana lagu qaban doono iyo waliba in aan heshiiska la horgeyn baarlamaanka xogaana helaya sheegay in heshiiska madaxweynaha Soomaaliya oo halkaas uu ka ballan qaaday in baarlamaanka la horgeyn doono baarlamaankuna ay go'aan ka gaari doonaan heshiiskan qaraarna lagu soo saari doono talabadaas la sheegay in Dani iyo Axmed Madobeba ay u cuntumi weyday wixii waraay ku soo kordho waan arki doonaa saaxiibyal qodob wararkeena galay aad ku daawo doontaan maxay ka wada hadlayeen qorqor iyo Axmed Madobe oo kulmay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor iyo madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa xalay Muqdisho kulan qaas waqti badan qaatay ku yeeshay kulankan ayaa labada hoggaamiye ay ku dhaxmareen Muqdisho waxa jirada ku saareen wada tashiiday xaaladda socota Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka qorshaha magacaabisa ra'iisul wasaaraha cusub Qoorqoor iyo Axmed Madobe ayaa sidoo kale si gaar ah u falanqeeyay doorashada dalka laga qaban karo ay halka mideysan laga gaari karo doorashada soo socota labadan mas'uul ayaa si qoto dheer kaga hadlay arrimaha ku saabsan sida loo horumarin lahaa wada shaqeyn iskaashi dhexmara Puntland iyo Galmudug iyo Jubaland madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland Jubaland magaalada Muqdisho ayaa dhowrkii cishe ugu dambeeyay waxay ka wadan kulamo ay la qaadanayeen qarax qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada salaamada qoorqoor wuxuu la kulmay madaxweynaha Puntland haddana wuxuu la kulmay madaxweynaha Jubaland horena sidoo kale wuxuu qaabilay madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed asagoo kulmo wada tashir dhaqaaqii siyaasadeed ka wada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa casuumaad u diriyay dhammaanba dhinacyada maamul goboleedyada iyo saamilada siyaasadeed talaabada qorqor ayaa badi lagu micneeyay inay tahay talaabo isku muujinayo dhaqdhaqaaqii siyaasadeed uu ka wado magaalada Muqdisho
dhinaca kalena maraykankana waxuu la kulmay saddex maamul goboleed oo dalka ka jira isagoona kalaha leh arrimo xasaasi ah san xogta kule xubno ka mid ah dowladda maraykanka gaar ahaan sarkaal maraykanka u qaabilsan soomaaliya sacdihii lasoo dhaafay waxa magaalada caasimada muqdisho kulan kula qaatay hogaamiyaha puntland iyo jubbaland iyo ka koonfur galbeed caasimada soomaaliya muqdisho inuu kulankani ka dhacay kulamadan ayaa ka dhacay xarunta xalayna garaan dhismaha safaaradda maraykanka waxaana ka qaybgalay safiirka maraykanka u qaabilsan soomaaliya danjire donald yamamuta taliyaha howlgalka gaarka ciidamada maraykanka ee afrika jonal berson iyo saraakiil kale oo maraykanka u qaabilsan arrimaha afrika inta badan kulankan maraykanka wuxuu la qaatay saciidan iyo axmed madoobe iyo cabdicasi lafta garan waxaana diiradda lagu saaray ammaanka iyo dagaalka al-shabaab sidoo kale waxaa kulamada lagu soo hadal qaaday iskaashi xooggan oo dhex mara talisida ciidanka maraykanka ee qaaradda afrika iyo saddexdan maamul goboleed si meel lagu soo jeesto kooxaha argagixisada ee dagaalka ka wada soomaaliya qoraalka ka soo baxay safaaradda maraykanka ee muqdisho ayaa sidoo kale lagu sheegay in muhiimadda kulamada ay ahaayeen adkeynta xiriirka dhinacyadaasi si loo laba jibaaro howlgallada ka dhanka al-shabaab ee ka soconaya koonfurta ee bartamaha soomaaliya maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn taageerada ka gelaya dowladda federaalka wuxuuna howlgal dhanka cirka uu ka fulinayay gudaha soomaaliya qodobadan kale ayaan eegi doonaa xasan cali qeere ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya waxaa la sheegay inuu iska diiday dalab cajiiba oo kaga yimid madaxweynaha soomaaliya oo casumaad u diray sida xoogo badan ku helay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeere ayaa iska diiday casumaad uu ka helay ama casumaadii u fadhiisay madaxtooyada soomaaliya kaasoo loo soo marsiiyey xubno ku dhadhow ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeere xasan cali qeere oo musharax u tagnay xilka madaxweynaha ayaa 25-kii bishii hore ee julaay waxaa xilkana laga qaaday xildhibaanada golaha shacabka xilli safar shaqo ugu maqlaa magaalada dhuuso maraybe caasimada galmudug sida ay sheegeen xubno ku dhadhow xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa doonaya inuu la kulmo xasan cali qeere uu raaligelinu ka siira habkii loo riday isagoo arrintani ka dambeeyey xaaladda dalka iyo weliba xaaladaha kale ee kasoo cusboonaadana uu faahfaahin buuxda uu ka siiyo masar qeere ayaa ka codad daartay dalabka madaxweynaha soomaaliya isagoo ku wargeliyay inuu haddasun diyaar u ahayn inuu la kulmo madaxweynaha balse dib uu kasoo sheegi doono waqtiga kale suurtagalka ee madaxweynuhu la kulmi karo wararka qaar ayaa sheegay in xasan cali qeere uu ka caraysan yahay habkii loo riday ama habkii xilka loogu qaday isagoo aaminsan in madaxtooyada soomaaliya gadaal ka riixisay wuxuuna hoygiisa ku qaabilaya dhowrka cishe ugu dambeeyey siyaasiyiin shalay ugu dambeysan wuxuu la kulmay guddoomiyii hore ee baarlamaanka professor jawaari musharaxa xasan cali qeere ayaa laba cisho ka hor wuxuu bartiisa facebook ugu dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne durba waxauu bilaabay ololihiisa doorashada ee ku muujinaya tartanka doorasho ee 2020 hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in ay fiilooyin siyaasadeed oo hadda la xirxirinaya dhammaanba xisbiyada mucaaraadka ee dalka ka jira si go-aan midaysa loogu gaaro waa hagaag dawadyaal qodobadana kale ee wararka ka harayeen eegi doona guddiga soo xulaya baarlamaanka labaad ee hirshabelle ayaa wajahaya caqabadihii ugu waaweynaa tan iyo markii la magacaabay xoga hoosaan helen guddiga soo xulaya baarlamaanka labaad ee hirshabelle ayaa wajahaya dhaqaale la-aan xooggan waxaana la sheegay in ilaa hadda wax tallaabo aysan qaadin dhaqaaqna aysan sameyn guddigan ayaa loo magacaabay toddobaad ka hor ilaa haddana u jiro wax kulul ah iyo xogo is-xogwareyso ay sameeyeen iyo tallaabooyin ay qaadeen sababta guddigan u shaqeyn la-yihin ayaa waxaa lagu sheegay inaysan ilaa hadda helin lacagihii loogu howlgeli lahaa taas aysan suurtagal naqan warar lagu kalsoonaan karayo xoga uu helay jarnaalkan ayaa sheegaya in guddigan dhaqaale xumi ay soo wajahday dhaqaalihii laga sugayo dowladda federaalka iyo dalalka kale ee taageera soomaaliyana weli aysan soo gaarin ilwareedyo muhiim ayaa sidoo kale inoo sheegay in xubnahan guddigan in ay ku sugiin magaalada muqdisho dhowr jeer hore dalabaad u gudbiyeen dowladda ku saabsan dhaqaalaha lagu wadi lahaa hoosha iyo hanaanka loo soo xuli lahaa xildhibaanada welina iselin dhaqaalaha mudaxileedka hay-adaha dastuuriga ee hirshabel ayaa ku eg 9-ka bisha oktoobar ee sanadkan waxaana u hartay wax ka yar 30 mudaxileedka madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo guddoonka baarlamaanka guddigii loo xilsaaray hooshan ayaana la sheegay inay la hadda dhaqdhaqaaqyo badan aysan sameyn maadaama dhaqaalihii ay ku fududeyn lahayn hooshii loo xilsaaray weli aysan helin wararkeena kale waxaa qaybka 32 cisho ayaa laga jooga ballanqaadkii madaxweyne farmaajo ee golaha shacabka madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa 15-kii Agoosto 2020 waxauu hortagay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka wuxuuna la wadaagay natiijo walba oo kasoo baxay shirka dhuuso mareeb 2 in ay madaxdu ay gaaraan baarlamaanku kula soo laaban doono madaxweyne farmaajo qoorqoor lafta gelin waare cumar finish ayaa dhuuso mareeb heshiis ku gaaray dhuuso mareeb 3 inkastoo heshiiskaas uu dhicisoobay kadib markii puntland iyo jubbaland ay diideen
قطبدا مدحونا يا هذه متجابن وحنا حلي جالس برمان كور بلان قاده إنه النتيجة والبوكس وبحد الشركة نص مرة بصدق وكوس وعلم ده برمان كاب وقت جالس واحد وشجع إنه ديار وها إنه سفر نص مرة بإنه كقب قلب لو تنكي أغسطس يا واحد صاب بحد الشركة نص مرة برمرتيد وكوس هي حياة مدحنا الصومالي جارهان مدحونا شو مع ملاذ حلقة وكوس شرب ولو جديدين مدحونا بنت لان سعيد عبد الله دني كن جبلان لو تنكي أغسطس واحد صاب بحد الشركة نص مرة بصدق ورمرتيد وكوس هي حياة نيسان قاب كاهن مدحنا مع ملقا بلادي بنت لان يولبه جبلان مدحونا دني أحمد محمد سلام أحمد ذبي تطبيل عطنا عشية لقيت شو markii la soo gabagabeeyay shirka ilaa haatan madaxweynaha Soomaaliya dib u soo noqon laabin golaha shacabka mana la wadaagin natiijadii ka soo baxday dhusmareeb 3 golaha shacabku aasaaska nidaamka dawladda iyo hay'adaha kale ugu sareeya dawladda wana matalada shacabka ayaa ah meesha ay ku kulmiyaan 15 milyan oo shacabka ah codkooda waxaan la sheegay in baarlamaanku wari ay sugayaan khudbada madaxweynaha kulankii golaha shacabka 15kii agoosto oo khudbadu ka jeediyay madaxweynaha Soomaaliya iyo khudbadiisa ku sheegay in natiijo walba ka soo baxay dhusmareeb 3 uu la wadaagi doono gudoonka golaha shacabka oo marar badan oo hore u sheegay ayaa sheegay inay soconayaan dadaalo ku saabsan sidii dalka kaga dhici lahayd doorasho qof iyo cod nidaamkaas uu yakan ay saxiixeen xubnaha xildhibaanada golaha shacabka xildhibaanadan oo la hadlay warbaahinta gudaha qarkood ayaa sheegay in waqti kooban la doonayo in lagu soo dhiso hay'adaha dastuuriga dawladda si ay suurtagal ku noqoto doorasho qof iyo cod ah waxaana sidoo kale sheegay in ay doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah aan meel iska dhigo marmarsiida ah in dalkaysan ka dhici karin doorasho aan la doonin in lagu laabto doorasho dadban warbixintan ayaa ugu dambeysay daawadyaal wararkeenina maanta waan igintaasina badgeliyay.